balasabka gobolka soo cabdi khayr dir ayaa maanta shir jiray uu ku qabtay magaalada laascaanood ayaa uu kaga hadlay xaaladda amniga gobolka soo iyo sidoo kale jiidada qaraqe gobolka soo oo isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Soomaaliland oo sheegay inay degan tahay maanta shirkan jiray waxaanu qabanay inaannu ka warano xaaladda gobolka iyo waxa ku soo wantahay iyo xaalku meesha maraya waxaan leenahay gobolka soo waa nabadgelyo wax dhibaato ah haddii ka taagan haba yaraatay ma jirto waxa ma hadda aan iskale ilaahay raxmaanka ah guud ahaan gobolku waa rooban yahay raxmaadkii ugu ilaahay waa ku shubay xoolaha iyo dadkuna waa caafimaad qabaan waxaan leenahay deegaanka Tukaraqeed oo ah jiidda hore ee beryahan dhibaatooyinka ay ka jiraan ama colaaddu ka socotay ciidamada qaranka iyo maamul goboleedka Soomaaliya Puntland way degan tahay shantii casho ugu dambeysay wax dhibaato kama jiraan ciidamadana fariismood ay ku sugan yihiin waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada amniga waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee gobolka Sool qaybta ciidanka booliska ee haday tahay laamaha kale amniga ka howlgalaba sida wacan ugu howlgelayaan amniga gobolka iyo ka degmadaba waxaa leenahay waad ku mahadsantihiin waana shaqadii qaranku idin dirsaday waxaan kaloo mahadnaqayaa guddigii golayaasha qaranka uu madaxweynuhu u soo diray gobolka inay wax ka qabtaan oo nagula sugan muddo 16 casheen ka badan wax badan nabadgelyada gobolka na wax ka qabtay intii ay nala joogeen shaqooyin fara badan runtii na ka qabtay intaa haday tahay wacyigelinta dadka haday tahay garab istaagga maamulka gobolkii ka degmada waxaa leen aad iyo aad bay u mahadsanyihiin sidoo kale mar uu la hadlayay shacabka ku dhaqan magaalada laascaanood ayaa uu ku booriyay inay nabadgelyadooda ilaashadaan isagoona fariin u diray dad uu sheegay inay baraha bulshada ku faafiyaan waxyaalo ay ku kicinayaan bulshada waxaanu yidhi marka intaa ka baxo waxaan soo laabanayaa shacabweynaha gobolka Sool waxaan leenahay shacabweynaha gobolka Sool oo gobolku waa nabadgelyada oo ogtiin nabadgelyo yahay waxaan u baahanahay in aynu nabadda Ilaahay ina siiyay ee Ilaahay inoo ugu daaqay ee aynu ku socaana maalay aynu ku dhaqanay inaanu wadano oo ilaashanno oo cid allaalay cidda nabadda hagardaamaynaysa aynu iska qabanno waxaanu leenahay sida aad maqasheen diinteennu waxa sheegtay ama xadiiska waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray allaahuma innii as'aluka al-amn wal-iimaan in iimaanka qofka muslimka iyo amnigu uu horeeyo amnigu haddii aan amni jirin salaadi ma jirayso waxbarasho jiri mayso caafimaadna jiri maayo ganacsina jiri maayo maanta gobolkan Sool wuxuu ku sugan yahay xaalad aad iyo aad iyo aad u wacan waxaa kobcaya dhaqaalihii baa kobcaya walaalayaal waxaan leeyahay waa laga fiican yahay in dadka barobagaando iyo been abuur iyo waxaan jir laga shaqeeyo ma fiicna inaynu magaaladeennii waxaan jir aanu ka shaqno subcad ahaan iyo dad ahaan iyo gobol ahaanba inaga waxna yeelaysaa shakhsiyaadka iyagu caanka ka noqday baraha bulshada ee beenta cad ee nabadgelyada gobolka wax u dhimasa ee xasiloonida wax u dhimasa ee aanu garanayno ee la yaqaano haddii aanay ka waantoobin qoraalada iyo pictureska ay soo dhigayaan ee beenta haddii aanay ka waantoobin waynu isnaqaanaa waynu isgaranaanaa waxa weeye u kala dhuuman karmayne nin waliba gurigiisa ayaa loogu tagayaa tallaabo sharciya oo waajibaada oo arinta quseysa iyo dhibka ay leedahay qoraalka uu dhigana waa laga qaadayaa dowladnimada waxaa loo samaystay oo sharciga loo samaystay in lagu xakameeyo dadka dhibaatada ummadda ku wada waxaa loo samaystay in ummaddu ku kala nabad gasho waxaa loo samaystay in qof waliba xaqiisa dastuuriga uu ku helo laakiin suurtagal noqomayso qof laascaanood gudaheeda jooga ama gobolkan jooga oo aanu naqaano oo aanu garanayno inay hebel oo hebel ah rag iyo dumar wax doona ha noqdee inuu qoraallo been abuura oo amnigii gobolka wax ka kicinaya oo amnigii dadka kicinaya oo ummaddii qalqal gelinaya oo xasiloonidii gobolka wax yeelay inuu soo dhigo isaguna oo laascaanood gidaara fadhiisto socona soo suurtagalna maqayso kawaantooba ayaan leenahay kawaantooba Nurid Cali Star TV laascaanood.